وطاي أدبو مهسنتاي أحمد علي عقال إيه هستادا سيبركا سيساعدية إيجاعيل كاقي صادر تلايفانا دا ورقلاها صاقر محاي دي واحا كروا واحا فايسبوك إيمكا دي دا وخيي ماي وكوه وينتاي واحا كاقدران تذكروا بدا حفيتسيهين بهيس هاقا واو كلي فنانكو هيس هاقا مالا وادالا ومتغانا وسوشيدنا سيانو waa wanaagsan ugu soo gudbino heesaha waxa iska leh shacabka Soomaalida ayaa iska leh waa tahay aadba u mahadsantahay in heesaha dambe iyo waa u soo noqonayna hada wadayaal saan hore ba idin ku sheegnay shawga Ahmed Cali Ciqal waa 30 bisha September iyo Sarkaasi Dome oo halkaas aad aynu isku arki doonaa Ahmed in dabcan aw habeen ciida شعب ربضنا أيها أحمد علي قال مركي أركان وحيا وبدن كحاسو صنايا إن رواية هاجينا صاح صصن دونا إن وحن كرها بينا كويديو سؤالا رواية هي أتصور سمين ترتي رواية كوج صح حسوس تاد كاجو إيدو كوج صانق نقطة مرة ولا بقى وها إيجويا بنيد أو حسوس تيد كبح ويدي مركان رواية شركة مغلبة إيجو صور دعاه رواية أن مثلي نوالا أو رجع تهان وتر رواد و حل اورنجلي دب تعايل كريوا واحد كوشتي روادي الصوماليا عن عن اد وعن بحي ان رواد و حلها او سميي حسن عبد الله حسن غني ان رواد قاري او وحي هاد متقانا و هليس شعب الصوماليا ما كدي نوين او قاون أنا قاوب بردد وينها عمتري موح ليلوب كادي أصعر يا أوركي ما هكا صادق تاي وشيقاقو إن أنتي وهري أن عاشغي والدكينا يقهري لو شافنا الليري أنا نويغنا أنواي ويكا واتهاي أدوا أمها تنتهي حسوس كل حسوس أقوى في البريهن سؤالي اللي بحطن كاويد يكوح ذا دي وابري وحيا به عاد إيقان أنت كحسوس تيد وابري كوح ذا دي وابري وابري دي وحيا هاين كوحدي قرنك الصومالية كوحي قرنك الصومالية يعني لهذا بكم دهاية وابري واحد بضم ما كحسوسته وأن لياب لهين يعني لياب مره وايو بلي آدم كو وحولي هاي هيستوري تاريخ لايبراري أما مال لقال آديات وهي صومري أي كهلان oo qoraal ah oo wax laga akhristo marka waa bari waxa aan aad iyo aad ula yaaba bari hees anigu aan marka jecelaysanayn laa wax spoiler gaad heesta waxa loo jiray waxaan wali la daabicin diwaan walaanahaye afrikada dabka u sidan afrikada dabka u sidan dan jiraa sidaan ah marka waa barid waxay ahaayeen noocaas da macnaheedu doonis wax waas diwaan bay ahaayeen waa diwaan diwaan qaran bay ahaayeen markaas waa tahay dabcan dad badan waxay leeyihiin axmed tolow heesihiisi tolow ma la tiin karaa maya haddii xaashida lagu qoro haddii sanduuqyada doonya la saaro diyaarada lagu raro baabuur lagu raro ma is leedahay wala tiin karaa ee kulli ma xasuustaanu maandow su'aal aad igu tiri waxaan ku dhahay hees aad leedahay baan yara qaaday marka sabxi igu tiri Nairobi aan u soo doonay heesihiiba waa run dadka reer Nairobi ayaan heesaha igu soo doontay inaan ka helo exactly way igu lumeen way waxaan tagay dad baan dhex galay soo tahay waxaan tagay North America waa Mareykanka kaliya baa wuxuu yahay konton gobol hal gobol baa ka weyn kiya iyo Soomaaliya iyo Ethiopia iyo Tanzania iyo Uganda la isku daray gaas hal gobol ba ka weyn marka bad ummad dhaqan gaar leh oo macna gaar leh oo yacni in wax badan aad ka faa'iideysan karto oo adiga aniga axmed ahaan aan
xaqiijinayo markaan Soomaaliya joogay wax badan oo cilmiga iga maqnaan oo aan ka soo bartay marka wax balaayo wax badan oo dhibaato u balaayayna waa leeyihiin oo habaran aad soconayso wax badan oo munaafacaad leh oo waxtar badan leh oo faa'iido badan leh ummadahaasina oo ay ku dhaqmaan oo in looga daydo laga qaato ku wanaagsanna waa ka soo baranay waadi oominaysaa maxaad kale u weydiin lahayd waxaan kale ku weydiinay heeso hayno dambeeyeen ma islahayd markaad Soomaaliya joogtay meel aan Soomaaliya ahayn baad ku noolaan doontaa talo mala weligii kuma fikirin halkan 91-kii waxa leeyahay 95-kii halkan ka tegay marka aan ka tegayo maalintaan ka dhoofayo inama ahayn run khiyaal bay lahayd inaad socotid ba haa waayo waan dad jecelahay waa dal jecelahay dal iyo dad ka wanaagsanna runtii ma jiro saboolnimada iyo fakhriga iyo aqoon la'aanta iyo baahida mooyaane waa meel aad u wanaagsan meesha ilaahay nagu beeray gobollada soomaaliya gobolkeebaad jeclayd markaad allah ma gobollada soomaaliya maasha allah horta xeeb iyada iida haye de xeebtu waa intee martaa xeebtu mataqaan xeeb soomaaliya inta kilomitir ay tahay waa imisa inta kilomitir ay tahay marka xeeb oo dhan iida laakiin waxaan ugu jecelahay magaaladii aan ku dhashay anigu axmed aan oo ilaahay iga beeray igu beeray igu abuuray igu dhaliyay wardheer baa ugu jecelahay meesha geelu daaqaya hareeriga iyo dadka wanaagsan magaranaysa allah ya ya wardheer baad ugu jeceshahay wardheer baan ugu jecelahay wadee halkaa waxaad arkaysaa maxaa la yidhaahdaa milcaskii hoohobtii magaranaysaa goosaygii maxaa la yidhahdaa himirtii maxaa la yidhahdaa mareerkii wax saas ugu qofalna adduun ilaahaya waad iska guranaysa dee ya aan cidi kuu xisaabinayn cidi kuu tirinayn waa wax ilaahay soqaqaba uun wax ilaahay noo beeray halkaan geeli baa daaqayo saasaa lagu solisaya halkan waa arigii magaranaysa oo intaasoo nooc ah halkan libaaxay baa huuda ku haya yow nin yaqaan baa yaqaane أحمد علي قالوا ما حد كبقضا يا ما حد كبقضا أنا يا ها كبقض إنجليا وحبضا سبحان الله كو إلهي وكبقى هيا ودي بقضي كوين مش تعال سبحان الله تعالى ها لا وحن كبقى متغنى نبين لوا وأنا أران كريم بين بس يجيزه وهذا تحكوا عليك تيد وأبو يلف ليه وبين هذا يا وإيش يجي رنوا بين ما قلنا إذا lamana oran karo been baa sheegaysa oo waayo dadkii baa rumaysan hadaa tiraa war been baa sheegaysa waa adaa lagula yaabay wax lagu leeyahay muxuu ku hadlaya ya ma qaraabaysan yahay marka faati de binlog waa nabaxay kaasa ka baqatay oo adigoo qofkii kusoo horfadhiya intii aad qurbaha joogtay dabcan waqti badan baad ku noolayd wixii kugu yaabka badnaa aad islaan tana ma usoo taagnayd ma ka xasuusataa ama maxaad ku arag bismi illaahi raxmaan raxiim way fara badan yihiin wixii aan mataqaanaa qurbaha kusoo arkay waa wax macnayaal kala duwan leh ma garanaysaa allahuma najaynaa qaar lama magacaababa iyaga ma garanaysaa laakiin waxa iigu yaabka badnaa waxay ahayd hoteel 104 dabaqa ma garanaysaa oo korkiisa uu wareegayo uma wareegayo si aanan garanayn wax u wareegaya xoog maxaa wareegaya markaa dabaqa korkiisa dushiisa oo dhan dabaqu waxa weeye 104 dabaq 104 dabaq weeye marka korkiisa meesha dabaqa u koreeya ayaa wuxuu u wareegayaa si xoog badan dabaqaaba socdaba wuu wareegaya wuu ka u sarreeya waad dabaqaysaa markaa marka cidi ma ku hoos jirta malagu jooga waa la fadhiyaa waa lagu casaynaya waxbaa lagu cunaya waxbaa lagu cabiya baarkuna wuu wareegaya busuu tahay cidina ma dareemayso miiskaagu dhaqaaq maayo kursigaagu dhaqaaq maayo busuu tahay adigu dareemaysa dee laakiin wixii dhan baa sa wareegaya alxamdulilah ma garatay waa raxmad ilaahay maasha allah tabaraka allah maasha allah tabaraka allah waa tahay aad ba umahadsan tahay waxaan rabaa maadaama aad safar noogu timi oo waqti badan aad 25 sano dalka ka maqnayd
ujeedadaad Kenya u timi iyo aad halkan Afrika u timi ma Kenya aad ku ekaan doontaa mise waad sii socon doontaa walaal insha Allah ta'ala waad sii socon doonaa aan waxaan sii mari doonaa meel kale oo wali safarkayga qorshahayga balankayga ku jiray aan waxa balankaygii si qorshahayga waxa ku jira inaan tago in dowladaha Soomaaliya Djibouti iyo Soomaaliya insha Allah safarkaaga aad ku soo martay intaas oo dhan ha mala hal hees baan rabnaa inaan ku nasanno way oo dadka shacabka ina daawanaya caawa ay ciid tahay waxaan leeyahay marka la ciid wanaagsan caawa axmed cali ciigal ayaa halkan fadhiya kelmadihii aad weydiin lahaydeen dabcan intii aan ka gaaro ana ina weydiin doona axmed cali ciigalo hees ma rabeena soo qabto sida dhowr gooday waaw heesas waxaan leeyahay xusuus gaar ah kugu leedahay ha laakiin de waxa yaab leh waxaad weydiinayso gabadhiina waad u eegtahay madaxiina waad ku fulatay haye yaa haye gabadhi heesta laga tiriina waad u eegtahay madaxiina waad ku fulatay intaas aan soo khalday waay waay waa kaftu weeye waay waa taa aad waqti saa kullay si dhul guuday xataa islaamaha xafidsan iska bedaa aniga ha islaamaha in dumarka xafidsan leh dumarka xafsa waa af Soomaaligi ma af Soomaalida dambaan imka dhex galay af Soomaalida dambe iyo ka hore marka aad kelmado cusub maqashid maxaa dareenta maxaad marka aad dhalinyaro kula hadasho af Soomaali cusub oo aadan ba fahansanayn ba lagu weydiiyo axmed ma jiraa af Soomaali cusub kelmadii la bedelay in waxa jira bil aadan ku de wax waa cusboonaysiya war laakiin waxa cusboonaysiya waxa weeye wuxuu magac u raadiyo oo dhaqanka ku jiray oo tiknoolajiyada kale taa oo isagu aanu lahayn jirin buu magac u raadiyaa haa marka way casriyeeyeen dema wax kale magac loo raadiyaa ma jiraan bayra taa waa tahay heesta sarba inaan bal iminkana aan ku yareen sano maadaaba ay ciid tahay maalin farxadeed tahay axmed cali ciigaalo dabcan safar inoogu yimaa aan halkan istuuriyaha idin soo fariisiyay heesta dhowr guyooday aynu ku nasanay